shirka madasha garsoorayaasha ee loo yaqaano Judge Forum ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qaban qaabisay maxkamadda sare ee dalka loogana hadli doono arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Kulankan waxaa qayb ka ahaa xeeraalyaha guud ee qaranka Dr. Saleeman Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadir Maxamed Xasan, iyo garsoorayaasha degmooyinka gobolka. Ujeedka shirkan ayaa ah ka qayb qaadashada dadaallada dib loogu habeynayo adeegga garsoorka si uu u noqdo madal joogto ah oo la isku dhaafsado cilmiga iyo aqoonta garsoorka ee dalka, si loo ballaariyo adeegyada cadaaladda ee loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed. Sida ay sheegeen xeeraalyaha guud ee qaranka Dr. Saleeman Maxamed Maxamuud iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed: waxaan isleeyahay madashan waxay u adeegaysaa ujeedada iyo risaalada iyo aragtida garsoorka ku jirta ee uu rabo inuu hay-adan ku hormariyo, taasoo u noqonaysa barbilow kulamo kala duwan oo aada u baaxad weyn oo dhex mara garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala dhammaan Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa hadda maanta aan halkan nala fadhin. Waxaan isleeyahay madashan waxay ka jawaabaysaa baahida ah in la wada gaaro aragti ku dhisan in isku si loo fahmo fahanka qaanuunka. Doorka ay garsoorayaashu ku leeyihiin dib u habaynta garsoorka iyo sare u qaadidda adeegga cadaaladeed ee aan ummadda u hayno. Madashani waxay noqon doontaa madal joogta oo saddexdii biloodba mar garsoorayaashu iskugu yimaadaan, waxaanan ku rajo weynay insha allahu tacaala inay la ballaadhiyo oo aynu gaari karno mar ay ka soo qayb galaan guud ahaan garsoorayaasha dalka. Waxaa kaloo iyadana rabnaa oo inoo qorshaysan haddii aynu ku guulaysanno madashan oo ay noqoto madal rasmi ah oo ay garsoorayaashu leeyihiin oo si joogta loogu kulmo, inaan iyadana ka shaqayno aasaaska ururkii garsoorayaasha, waayo garsoorayaashu waxay u baahan yihiin inay yeeshaan urur difaaca xuquuqdooda. Cumar Guxurbeynta City.